adu habeenkii waxoogaa waan dareemaa haa naqas yar oo silent baan dareemaa xaafad ahaan dadkii ma wanaagsanaa deegaankii ma wanaagsanaa waxa jirta kun xaafadood oo xireed dhigta loo jara haddii laga meel loo weeyo laga rarana si loo raro haddii la garan waayana caafimaadkeedii nadaafadeedii la ilaaliyo gudaha halkani waa kawaanka kaliya ee magaalada Hargeysa waxa uu ku dhex yaalaa magaalada waxaana jiha kasta ka xiga guryo la degan yahay iyo goobo ganacsi oo aad u badan kawaankani hilib kaliya ahay kama soo baxo waxaa ka soo kamkama ur qadhmood oo ay dabayshu qaado tan ayaa dhibaato ku haysa bulshada aaggan ku dhaqan arrintani ayaa la aaminsan yahay inay sabab u tahay xoolaha gaar ahaana geela oo lagu qalo meeshani furan waxaan ahay xaafadda dhagax barako maxamed mooge sokadiisaan ahaa anigu wallaahi adu habeenkii waxoogaa waan dareemaa haa naqas yar oo silen baan dareemaa waxaan dee horta waxay la tahay inay xadiiskii rasuulku la waafaqayo yaa annadaafatu min aliimaan xeer dhiigta wallaahi hawl badan ma ku qabnaa laakiin dhibteedu iyo dheefteedu way isleegyihin dhibteedana dee mararka qaarkood marka soo shaqaysato dee marka meelaha joogno aanba guryo aanu tagno maaragta annagoo dee dheefteeda soo qaadana ta dhibteeda inayna urtadii ay qalmunkoona dareen garanas anba inaga midoo dee ka soo shaqaysaa dareenta qalmunkeedii laakiin annagu waan iskala qabsannay marka horeba dowladdu ogteen dee caafimaad darro ay ku tahay dalkan wadda magaalo dhexdeedina tahay taa dee cidnaba kama qarsoona laakiin meesha waxaa yaalla un in dee laga wada hadlo magaranaysa ee la habeeyana oo dee loo sameeyo hab magaranaysa ee looga rari laha meesha ayunbaa taalla meesha horinta dare waxay tahay in caafimaadkiina la ilaaliyo haddii la meel loo weeyo laga rarana si loo raro haddii la garan waayana in caafimaadkeedii nadaafadeedii la ilaaliyo gudaha intaas uma faraya anugu nadaafaddu waa qayb ka mida iimaanka marka waxaan leeyahay madaxda dalka waxaan u sheegayaa inay xireer dhiigtan gaar ahaan anugu waxaan ahay xaafadaha u dhow gaar ahaan xireer dhiigta xireer dhiigtan inay naga nidaamiyaan goob ku habboon inay geeyaan caafimaad ahaan dadkii ma wanaagsanaa deegaankii ma wanaagsanaa markaas waxaa jirta dhowr kun xaafadood oo xireer dhiigta la jara marka waxaan u sheegayaa madaxda dalka nadaafaddu waa qayb ka mid a iimaanka inay naga nidaamiyaan xireer dhiigta maayar adigu ma ka hor suginaa dee isaad naga nidaamin lahayd nadaafadduna waa qayb ka mid a iimaanka dhibaatadu intaasoo kaliyaato kuma koobna waxaa iyana jirta goob kale oo aan halkan ka fogayn oo lagu qubo qashinka iyo hadhaaga kale ee kawaanka oo iyaduna wasakhdu daadsan tahay dhulka ayna xumaysay hawadii urta qadhmuun ee ka soo baxaysa goobtan lagu daadiyo dhiigga iyo uuska xoolaha ayaa ku soo gaadhaysa markaad afka saarto dariiqa taga goobtan markaad wax yar socotidna waxay indhahaagu qabanayaan qashinka oo ka daatay baabuurtii sidday oo waran dhulka markaad gaadhid ubucda meeshan qashinka sida furan loogu daadiyana nafta ayaa ku qabanaysa harooyin dhiiga oo qoto dheer buuro maxasa iyo xayawaankii qadhmuunka quudanayay ayaa haysta deegaankan intaanu goobtan joognay waxaanu lahayn nasiib darrada in aanu aragno sida buurahan maxasta ahay u samaysmeen gawaadhi kan oo kale ah oo ku shaaximan qashinkii xiridhiigta ayaa ka soo baxaysay kawaanka oon halkani ka fogayn sida ay u soo wadaan ayay xamuulkooda si aan loo meeldayin ugu rogayaan dhulkan ayaan ka daran goobtani waxaad is odhanaysaa waa meel ku taalla meero kale amaba ugu yaraan dhul durugsan dad iyo dunyo toona midna aanay ka dhowayn balse waa sinta buurta naasa hablood ee astaanta u ah magaalo madaxda waxaana dhinac marta waddada weyn ee Hargeysa baybaas toban tallaabo haddaad dhaqaaqdiidna waxaad arkaysaa siisas dhowaan la jeexay iyo jagooyin dad hantidooda intii aanu halkani joognay hal su'aal ayaa maskaxdayada ku soo dhacaysay taasi oo ahayd maxay Hargeysa iskaga basirin weyday qashinka quban sinta astaanteeda wa maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi telefishinka CBA Hargeysa